miyi magaalana wala isku toogsan yahay, taasoo marka tuulooyin kasta aad tagtid barakacyaal aad ugu tagaysid. Waxaana ku tusaysaa doorashadii halka ka dhacay Soomaaliland maanta 2017-ka waa doorasho xor iyo xalaal ku qabsantay iyo nabadgelyo iyo horumar cadaalad. Taas waxay muujinaysaa qarannimada Soomaaliland meel kasta ay joogto, iyadoo ay tahay in aynu dad isku tiirsan nahay, shuruuc iyo kala dambeyn leh, waayo dunida waxyaaba ka jira wanagleh. Waxaan leeyahay taasoo madaxweyne iyo madaxweyneyaashiisu bedelin ognahay ayna cidna loo sheegin. Jumhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaashado, nabadgelyadu waa qaali innaga ku nool. Taa markaan kasoo gudbo, Soomaaliland cadaalad baa deeqda waan leenahay, taasi waa taa